maamul dadajintu waxay ugu qaadanaysaa waqti kooban hadii la ka dhigaayo markaan eego sida dadku ay u heelan yihiin inay maamulkooda la shaqeeyaan markaan eego baahida loo qabo in dadkan ay maamul sameeystaan markaan eego dadka kani baahida ay u qabaan kala dambeyn iyo soo celinta nidaamkii intaasoo mucayad waxay inoo sheegayaan inay waqti yar ugu qaadan doonto laakiin inta muddo leeg oo cayiman hadda ku sheegi kari maayo waad mahadsantahay